daawadayaal kusoo dhawaada calanside media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saab. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xiisadda galmudug farmaajo qeyr iyo madaxweyne xaaf. Madaxweyne xaaf oo gebi ahaanba ka tanaasulay inuu isku sharaxo xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka galmudug. War saxaafadeed oo si rasmi ah looga soo helay ama xilli wareedyo xog ogaal ah laga helay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka tanaasulay ka qaybgalka doorashada galmudug ee sanadkan 2019 kadib kulamo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, sida ay ogaadaan ama sida ay ogaatay warbaahinta Soomaaliya. Madaxweyne Geelle Xaaf oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo siihayaha taliyaha Nisa Fahad Yaasiin mashiinka wareega ee madaxtooyada, xildhibaan Ubax Taahir oo kasoo jeeda galmudug, xildhibaan Ubax Tahliil Warsame iyo mas-uuliyiin kale ayaa isku raacay in madaxweyne Xaaf uusan ka mid noqonin tartanka madaxweynaha galmudug ee doorashada sanadka 2019. Haddaba madaxweyne Xaaf maxaa lagu qanciyey, maxaase la siiyey? Warbixintan ayaad ku daawan doontaa daawadayaal, fadlan haddii aad tahay markii kugu horreysa oo daawatay calanside media subscribe saarab. Waa qaybaha siyaasadda ayaanu ka hadlaynaa, mararka qaarna qaybaha arrimaha bulshada. Sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta, Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay inuu qaatay malaayiin lacag ah oo qayb ka ah heshiiska uu la galay dowladda Soomaaliya, kaas oo lagu gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Lacagta la siiyey madaxweyne Xaaf oo lagu kala qaatay madaxtooyada Soomaaliya ayaa la bixiyey habeenkii uu warqadda soo saaray madaxweyne Xaaf ee ku beegneed 3 bishan aynu ku jirno. Warqaddaas waxaa ku qornaa in wixii hadda ka dambeeya doorashada galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta ay garwadeen ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dadka aan la hadalnay ama dadka xaqiijiyey ayaa noo xaqiijiyey in Xaaf uu hadda ka dhammaaday arrimaha galmudug, isla markaana uu saxiixay heshiis ah in uusan ka qaybgeli doonin tartanka galmudug wixii hadda ka dambeeyana ay maamusho dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Geelle Xaaf oo warqad laga saxiixday inuusan marnaba afkiisa ka soo sheegan karin inuu yahay musharax, haddii uu arrintaas ku dhawaaqane sharciga dowladda Soomaaliya qaban doono. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ee Xaaf siisay lacagtan oo lagu sheegay in ay ka badan tahay 3 milyan ee dollarka Mareykanka ayaa madaxweyne Xaaf u ballan qaaday inuu xil muhiim ah. Sidoo kale waxaa madaxweyne Xaaf loo ballan qaaday in xilal muhiim ah loo magacaabi doono dadka uu asiga wato ama garabkiisa ka taagnaa. Madaxweyne Xaaf ayaa 3 milyan oo dollar, in ka badan madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa ka qaatay, hase ahaatee loona ballan qaaday dadka asiga u dhowdhow in xilal sarsare laga siiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa horay meesha uga saaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan kadib markii ay saareen cadaadis, taas oo markii dambe sababtay inuu iscasilo kana tanaasulo doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wadadii Shariifka ayaa hadda waxaa haayo ninka lagu magacaabo madaxweyne Xaaf. Shariifka ma uusan sheegin sababta uu xilka uusan isku soo taagin, laakiin halkaas waxaa ka cad asigana inuu malaayiin dollar qaaday. Laakiin hadda wadadii waxaa ku socdo madaxweyne Xaaf oo asigana malaayiin dollar la siinayo, kana tanaasulayo inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada. Wadadii Shariifka iyo Xaafka. Halkaad naga daawanaysaan waa calanside media, fadlan subscribe saar oo laagta saar oo kambaleelka furnoqo qofka ugu horeeyo ee daawada warbixinta aan soo dhigno.